mahay waxaynu la dagaalamaynaa afkaar la soo waariday waxaynu haddii dad muslim ah sunni ah oo aan shiica ahayn madhabta shaaficiyada haysta caqiidada ash'ariyada haysta haddana waxaynu la barriisanay dagaal maskixiyan ah ama fikri ah oo laga soo waariday eeshiya iyo waddamada carabta wadaad saadi pakistan xidhan wadaad khamiis lowga hoostiisa la joojiyo xidhan waxaynaan dhaqan iyo taariikh u lahayn waxaynu la soo halgannay oo aynu ku soo naaloonay ahlu sufada iyo wadaadkii tusbaxa madow ee 1990-ka ah rogi jiray oo nabadgelyo iyo noolaansho aynu ku soo moodnay wadaadada kale ee khayrka qaba ee aqoonta casriga ah leh waa soo dhoweynaynaa ee nabadda ka shaqeeya laakiin wadaadka fikradda khaldan iyo diinta turjumidda khaldan ka bixinaya waa ka aynu la dagaalamayna maanta oan leenahay maya islaamnimada saxda ahi taa ma aha islaamnimada saxda ahi waxa weeye ta culimadeenna amniga jecel ee nabadda jecel ay fikirka saxda ah ka turjumayaan marka amniga aynu maanta rabno in aynu sugnaa ma aha amni dagaalkii ciidamada qalabka sidaa dal shisheeya oo aynu ka baqanayno inuu inagu soo duulo ay difaacayeen ee waa dagaal aynu kula jirno fikri oo xagga fikirka ah una baahannahay inaanno aragtida saxda iyo taama ahee waatan weligeeye islaam baanu ahayn maanta islaam noqon mayno muslim kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyna dhiman mayno waanu noolaanaynaa qofkii ilaahay idinku sababayaa waa dhiman doonaa laakiin soomaaliya dhammaan mayso soomaaliya way jiri doontaa way jirtay way joogtaa wayna joogi doontaa ilaahay idankiisa.